musuqmaasuqa haddaynaan iska qaban aqoonsi heli mayno dowladnimo heli mayno dowladnimo laynoo arki maayo. Hanti dhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay arrimo musuqmaasuq u soo xidhay mas-uuliyiin xilalka ee gadiisan ka hayay xukuumadda Soomaaliland. Haddaba bulshada Hargeysa sidee ayay u arkaan arrintaasi? Muwaadahaan anigu waxaan u arkaa musuqmaasuqan maanta la qabtay dadka laga qabtay fikrad aad u fiican. Musuqmaasuqa haddaynaan iska qaban aqoonsi heli mayno dowladnimo heli mayno dowladnimo laynoo arki maayo layna gargaari maayo dunidu waxay u arkaysaa dad tuuga ah ayay noqonaysaa jamhuuriyad tuuga ah haddaynaan iska qaban tuugada dadka waxooda cunaysa ninka maanta cunaya waxa habarta indhaala laga soo qaaday ee habarta iyo ninka curyaanka iyo agoonta iyo ka baahan ee iyo ka silicsan ninka wixiisa cunaya waxa weeye waa nin khaldan oo yimaala dalkana ha laga qabto hana la xukumo dowladdani waa inay dowlad adag iska dhigtaa waa inay qabiil u eegin waa inay baqin waa inay jeelasha geysaa wixii waxaa cuna degdeg uga xayuubi xilka maxkamadda u faalalay oo degdeg uga xayuubi xubka oo hala waxay ciddan bal wax dhici mayso markaad saddexda ama afar taymiga wax soo galay aad qabato muuse saasaanu kuu berber taaganahay degdeg xilka uga xayuuba maxkamadda u madax bannaanee tvgan star tv iyo sidaad noo soo buuqateenba wallaahi waa arrin lagu farxo oo aad loogu dirsado waa arrin moogtay cajaayiba in badan bay nimiga jirnaa soomaaliland jirtaa weli ma jirto moogtay waxeen ama odhab soo qabtay ama alxamdulilah moogtay la xisaabiyadii marka waa arrin wanaagsan waa howlo badan oo ma garanaysaa ay taa in lasii dabagalo oo arrimo badan yimaadaan waa arrin aad loogu farxo oo hidiidadeeda leh madaxweynahan waxaan ku codsanaa inuu hawsha sidaa u silima laabo u si fiican ma garanaysa howlaha u socdaan marba waxa dhacday magaalada berbera ayaa nin laanta berbera noo joogi jiray oo loohanjiray calimaasta ayaa khasta jibu ahaa nin yarbaa dayar isu dabaana marka anagu ayaa dabaninala ayaa waxaa timid maxkamada wareegtoo wax saabxeel maal ayaa wartay dibna waa odhadkaa galo waa la qabtay saddex boqol oo kun soomaaliya ayuu cunay dil baa lagu xumay markiiba dil marka isaguna mu hayne rag aad u fara badan baa markaa lagu dilay saa daraaddeed dadka in la xisaabiyo xoolaha ummadda la xisaabiyo oo la ilaaliyo xoolaha ummadda oo la qufulo oo waxa xaq waxay dawahuun lagu bixiyo weeye ayaa tuugnimada waxayna baabiyey weeyaan marka madaxweynaha waxaan leeyahay anugu kugu ammaani maaye e waa xaqda waa arrinta xaq oo lagu dirtay weeye ummadda ugu diratay ee ku deegtay ku ammaani maayo aanuse ku ammaanayn dadku horta musuqmaasuqu waa shay xaaraana waa shay ay diinta islaamku xaaraantimaysay waxa weeye xadgudub lagu xadgudbaayo ummad kale ama qof kale xuquuqdiisii uu lahaa cid kastoo lunsanta oo ku dhaqaaqda qodobka musuqmaasuqana waxaa diinta islaamka iyo sharcigeennuba uu jidaynayaa in xukum adag iyo ciqaab adag la marsiiyo haddaba waxaan madaxweynaha leeyahay madaxweyne muuse waa tii lagaaga fadhiyey waa tii in badan shacabka aad ugu ololeynaysay waa intii in badan ay dhallinyartii bacadka kuu taagnayd 22-kii cisho ee aynu ololaha ku jirnay fagaarayaashii aad soo istaagaysay waa hadalladii ay ku diirsan jireen dadkii codkaaga codkooda ku siiyey ee kursiga ku cumaamaday waanay kaaga fadhiyeen taas iyo in ka badanba ilaa laga soo bilaabo intii aan anugu siyaasaddan iyo waxaan yar dhabagalay dowladdii daahiryaale ilaa tan muuse u haysto musuqmaasuqu waa wax dhacayay oo waa wax jiray laakiin tan waxay kaga duwantay waa markii koowaad ee madaxweyne qaranka ummadda ay igmatay uu soo qabto dad musuqmaasuq samaynaya taasi horta waxa weyn madaxweyne ku ammaani maaye waa mid loo igmaday waana shaqo uu waddanka u hayay una gudi hawshiisii laakiin mid baa jirtow dadka shacabka ummadda soomaaliland haddii maanta ninkii ummadda musuqmaasuq oo cunaya haddii lasoo xidhayo dhibta weyne ummadda haysta waxa weeyaan arrin qabiil baa jira qabiil baa lagu taageerayaa ninkii qabiil baa lagu taageerayaa oo ay bel kastaa leedahay annagaa naloo jeeda annagaa naloo jeeda marka way adagtay dadkeenu intay qabiil ku jiraan in ay dowladda horumar gaadho ay musuqmaasuq la dagaalanto xariir maxamed koosaari star tv hargeysa